dhinac kasta ula dagaalami jiraya hadayayoolaha itn my yoabaabulkiitn my waan ka qayb qaadan jiray waan tegi jiray waanka ololayn jiray wxaanu idi anigiiyocaalanki itn may maba kalafoginbawxaad wurbixinyao kooba naga siia jahliyadda reer somalilan iyo u k waxqabadkooda markay noqoto qadiyada somalilan yada somalilan ee u k e aad iyo aad baa loo wadaogya waxaana lagu bartay itn may oo aanu isugu imaadnaa horte dadkaasi iyagaaba isabaabula haday tahay outside london koa bay kasoo kaxaystaan iyagaa isabaabul waxa keliya ubaahanyihiin dhaydka noocaas iyo noocaasa baarlamaanka ama we e, minster ab ayaalasgu ima mylaguulagu weyne kabacdi iyagaa iswargeliya yimaada outside london iyo london gudaheedaba laakiin ilaa intaa oo ano waana loga laakiin iminka waxaad modaa inaanay isla yara haysanin oladii ss uk airka halkan dhalinyaradii kale ama mmunitdi ku jiray oo aanay imika far actie ahayn ayaad modaa laakiin waa dhaiao aad u ii oo omalilay aleeno xaladii ay tinmaee sanadkii hore dadku waxay eclaayee in baarlamaanka hortiisa laga dhigo lakiin waalasu raacay markii dambe in lagudhigo d ku aano loo nada ma laga yaaba in bada wyka soo horeeda baalamaa oi in lagu higo alada maadikaanotaa hadaan kuu sheego anigu anadka hore waxaana dadkii kasoo horeeday in lagu dhigo garooka wyn siyaabu ka yimina waan la socday muran badanno ka yimi مدحدي يدتك هاوشا ودي مركان ويدي او اي اس اس يو كي يا سفير هاوشي اسكو قسمين واي اول سفير كي تشوغي تشري اس اس يو وانو كعاون جري. لكن مركي دمبو وحي الى او اي نوقا عيان وان حتى ودي انا مدنا سنين لكن تشعل إن الدنيا ذو أركته، وياو ماشين والله يسوي ما دا بارلمانكا ميريا ديو دم بتشوكتها، والله أركي يا عالم كنمحو يهوي فرنتي

may ka dhicin laakiin siwaan bay aggaa inoogu dhacday iyo meeaa garoonkaaweyn ay kuabteen laakiin sanadkan waxaanu is aragnay gudoomiyaha cabdale ee ss uk anigaa weydiyo ku idhi war sanadkan dadku baarlamankay ubaahan yain guda iyo dabad ba isugu imanayaan caado ay ulahaayeen aa ma samaynaysaan

ay arrinkana dadka saas ay rabaan dadku majoritigusomalilan e uk waxay aaminsan yihiin ururkii ss uk iminka inaanu aktii fada badan lahayn islamarkaanuu yahay one manshow oo shaqsi keliya uu ku adeegto arrinka ma aaminsantagarinkaasi runtii wa yla muuqdaan maalinta aannu cabdalays aragnay waan la yara kaftamay si wacan baanu iigu jawaabay

haddii walaayadda ku xigeenna iyo waxaasna ay arrinkaa ka midoobaan oo danaha gaaray iska dhigaan ayaan anigu jeclaan lahaa oo ay arrinkaas si wacn noogu dhaco waayo imminka xasaasad xun baa inagu socota weerar baa laynagu hayaa halka keliya aynu ka garaaci jirnay na waa halkaa sanadkii horena aad bay ugu xumaadeen oo yidhahdeen waay ay tiin mayseen loogu weyneeyey

eas london baa ugu horreeyey communitigii jiray oo ugu weynaa kaana lama hayo markaa communitiga ea london beri dhaweyd baa lasoo usbooneysiyo laidi aynu mediada ka aragna kiina waxaaumalayny no hana aadi oo dee ciladii iska jirtay inay isku qabsadeen murmeen dabadeetana halkii laysu tanaasuli waayey dee halkii wixii dhammaa e ummadda u qaban lahaa

ioxaig badan lagu hayoisla markaa waxanu ognahay wargeyskii hubaal o xidhan wariyaal si sharci dara ah loo xidhayyadoo maxkamad iyo cadaaladi marin arinkaa bal wax nooga taabo horted arinkaas saxaafada anigu dee waan ka hadlayoo dee asxaabta iyo dadyow badan iyo dad xilal haya iyo siyaabo badan baanuga hadlay iminkana waxaan leeyahay dowlada mar walba waxa cad oo la yidhaahdaa waxay ku soo hana qaaday kusoo barbaartay halkaa ku soo fadhiisatay waa saxaafada nimankii u hiiliyey ee hiilyahoo iyo garabba siiyey saxaafaddaaha taasaa marka dowladda laleeyahay maxaad saxaafadda uxidhaysaan lagu dhaliilaa oo loo sheega oo la xasuusiyaa anigu waxaan leeyahay dowlada talan siinaya ay saxaafada gacanteeda ku qabanaysosaaaadu iyadu dolada elanaso oosaaafaddu elaaaoinaso taladaasoo ah o waa in aad dadku saxaafada ka shaqeeyaa waa dadkeennii waa inamadeenii waa hablaheenii dadka usoo gudbinayana waa shacabkii iyo dadkoodii weeye marka beeni soo gudbiyaanaa osaaadaas beenbaheegtay waaa beenka heegtayanaa qabaa adho mark dowlad waba odhan weyd faraa ka qaa dadka iyo isu dayso oo isku daawato saxaafada waa dwada wabka heegay iygibadi igu noqowaaqm dabeetna dowda l heshiinayaan

iyadaa dowlad dhan aho iyagii u aa marka inay ka dayan iitana uaeean dowlada anigu dhowr jeer wneeaibgeeaa laakin kuma tageeanideeaayaaafada ula eean iyoaaadhibaataunbaundlad wa horumaamaad wgaqortaa musumaasak baasan oo xukuumadan kulmeymika lagu eedeeyo iyo qabyaaladii oo anan orag oo si weyn usoo laba kaclaysay oted qabyaaladii wawaa taasi waa sii kicinaya marka qofkii la xido amaba loo yaalywaloo arkaya reer cidii idhay waa loo arkaasidan kale meehiia abyaamwasii badato isbiya wdn wawaagusooadaa qof wasiiwidaooka heego ru waalaodanaya waa qoladaasmkasheega hadaananiga qoladeda wa ka sheegana waa laoa waa u hiilinay

lamidaotayaga waxaan u arkaa waxa weyaan waxaa la siiyey janis aanay u qalmin oo ah inay la mid noqdeen ooaan la kala garananbad kii wadaniga ahaa ee muwaadinkae somalilandark ahaa iyo kii kale markay baarlamaamsibaysoogelaya oo warkii usoo wada duubayaan kii muwaadinka ahaa iyo kii kalewaa isumidba marka <mulga> waxa weyaan dee taase iyaguna isu haystaanba inasomall wadoonkhegiara takle reer somaali wa ina mid ogaadaan waa ninka saxaafada ah ee aan ahayn somaalila dark ama ha kasoo jeedo meeshu doono cidu doon ha ahaado somaalilan goitaankeeda ma jecla waa qarsanayaa way go'aysaa iyo wadahadalada dhinaca kaluu kugu rogayaa meel kasta wuuuku baadayaa wax agenis adiga kugu ah shirka marku tago intaa wuuu eegaaee gudaa u galo wax dhaliilo ah

asoo gudbiyaan b b ua gudaha gashaa marka yuniversal iyo kuwa lamid ah ee aan muwaadiinta ahayn waa inaanay gelin baarlamaankeenna labada gole aanay gelin iyo golaha guurtida waa inaanay gelin madaxtooyada ay banaanka loo sameeyaan meelay waairadoodi alkooda ku xidhaan sida halkanoo kale oo ay ku duubtaan wixii wara ay halkaa ka soo gudbiyaan saas ayaan anigu odran lahaa

iyo idinkaa kala seeday wixii aad kala seexateen haddaad jebisaan waan kaala noqonaya ruadi waaana waa ugu waa kalsoonida badane la siiyey marka waa in la kala saaro ta wadaniga ah iyo ta aanahaynsad u aragtaa marka dhalinyaro xamar ama meel kale ka yimid oo kule waxaan ushaqaynaa tvyada aan somalilanderka ahayn ee haddana gudihii baarlamaanada gelaya iyo gudihii madaxtooyada man khatar aad u weyn ahayn hatar bay ku yihiin gudahay qarxin karaan gudahay sheegi <coughs> karaan habka loo geli karo meelahaay dhayn karaan waxyaalo badan bay samayn karaan isagoo suuf iska dhigaya ayaa lasoo <laughs> diran karaa mara laoodiraga iyo sidayosidaasloogelar waadaigasimaraa qarax iyo dhibaatooyinkale wa k emar waxa dhacdaa dhallinyaro aan somaliland raayn oo u shaqeeyo tvyada aan somaliland raahayn oo ka hawlgala gudaha somaalilan oo gudihii baarlamaanka geleya isku sawiraya labadii golo baarlamaan madaxweynihii taasi miyaani khatar ku ahayn seguuritiga dalkeenna waxa weeyaan nidaam xumo waa nidaam xumo waa isdhexyaac waxaan kala soocnayn marka anigu waanoanlaa alla kala sooco arinkaasi arrin wanaagsan maahe hal la kala soocaan odhan lahaa oo ma garanaysaaye yaanay dee meel walba iska gelin

ha xidho yuniersal baan <simitation> soo qoray iyadoon <simitation> la xidhinba maalin ka bacdi baa la xidha asxaabteedabaa soo qoray waar miyaad la hadashay oo waa tan la xidhaye marka anigu xidhitaankaa waxa aan u idhi gaf weyn bay sameeyeen waanan ku faraxsanayy sidoo cakuse isagoon xidhinba ay hadalkaygii isku mid u noqdeen ee uu u xidhay waanuu ku wanaagsan yahay si walbana mucaarad iyo muxaafidba waa u yara diideen laakiin waxaanay fahamsanayn oo ay yuniersal tidhaahdaa dad kalea wa ka heeg mada a wka egtmadadasoomaalia anagu maniomlbaaalaaagamlbaaalaiaddad maamul goboleed ka mid ama sida u lesmlisaadatodanowax aanay madaxdakalekasamnba ku sam madaenmladii dadkaomalilaay dib eegaan gema ay iyaareen iyo siyaaada meesha kujira alka ugu horeysa madaxweyna waa weydiinayaan wadahadala omalamlla oo uu leeyahay sidai aan u kala bixi lahayn ee u kala guran lahayn ayaannu ka wada hadlaynaa haddana meel dhexe madaxweynaha waxay weydiinayaan oo leeyihiin cabdiweli madaxwaynaha cusubee puntlan umaad hambaliyeen waay aad ugu hambalyeen weyde wuxay ka dhigeenba ninaan waxbaba ogeyn aniga waxay igu dambaysay xilligii cabdullaahi yuusuf uu puntlan ka ahaa madaxweynaha waxay kutusayaan ninka leh waannu kala guranaynaa

xanuunka ilaahay baa haya ilaahay baa xanuunkaad sheegaysa inbaa l ugu bedelay caafimaad dada ilaahay baa haya waa ka cabdiwaraabeba maanta talinaye sidaa u kale xasiliyey somalilan isagaba dad baa lahaa markuu tago a waxay la doonayaan xumaan iyo meelkalladoonayaan ilaahay baa imrigiisa dheeraynaya oo lahaa markuu tago maxaa la samey maa somalilan samey yaa kala qaban yaa kala celin maxay bal usii tejinayaan markaa waxaan ka wadaa mucaaradkeennu hadaayaan waxa laga faaidaysanaya ee ah shaksi weerarka madawnhii madaxweynaheda dadiisa ilaahabaa haya caafimaadkiisa ilaahabaa haya ilaahaybaa imriga u dheereeyey marka waxaan leeyahay yuniersalkhaladaadkay gashay waxa weyaanay tusaysaa in madaxweynihii aanu adiyada somalila aba kaogeyn laba calakeenii oo ay haba soo qaataane bluu ka dhigeenba digteenii balaagahayd ayay buluu ka dhigeen taasina waa khalad kale xaaskiisii iyo reerkiisii bay ka hadleen o yidhaahdeen wuu iska hordaayo habeenkii aaskisyn reerkiisaa taliya rerkiisaataliyana waa laska amaya reerkiisaa taliya reer kaledeed ma jiren waa aaskiis iyubaa tliy weyaan markaa madaxda kale ay sheegayaan ay leeyi wabaanu ka sheegnay miyay reerkoodaiy aaskooda w ka sheegeen miyy faamligooda wa ka sheegeen halkan waxa weyaan waa shaksi weeran waa faamligiisii waa arin xun in la xidona weyaan ka somalilasa arkay ee ay dowlada umaa uba maaa ukuumada radiga a rab haa ubta aaaiyo hadaad taha qof dowlada muaaradba waar kuma hay inaga tn haagu koobaato inagu waaanisaha aato waaioa limid ha yeelato oo wax limid ah ha noqoto iyoinaan isku talax tegin madaxweynahana waxaa leya ilahay cimrigiisa ha dheereeyo mucaaradka waxa weyaa anagu kii mucaarada iyo anigagaas hadaan muaarad ku noqdo iyo qof kalo muaarad ku noqdayba caafimaadkiisa iyo noloshiisa yaan la geline bal habkii aad dadka odhan lahayd annaga noo taageera oo aanu meeshan qabanno khaladaadkaasu leeyhaladadaataatvga qaranka jamhuuriyadda somalilan oo ka gaabiya hawshiisi

waxa loo baahan yahay dad iyagii firircoon yaan kuwii kale idinka firirconaan baale markaa waxaan leeyahay laban laaba oo eega cadaawada badan iyo akaadlawansaan dhinac kasta teknolojiga la tallaabsada waxwalba la tallaabsada wararka dhinac walba idinku somaalilanimada kor u qaada dadka somaalilaooweuaaad waxaan u arkaa inay ka hadlaan tv qaranba ma noqonmrka

مفيعنا وحيا لا قارتي ولا هذا نجي سينكرين بقى وصار شخص جيت هاي الحناقة سوايا أذكر ما تشك تعلين صار سو كل ده وحلا جاكش يجو مركب وحويا معارض كسي عادي يينه وحوجها الله عن ووأي وش هجان ويجي لكن تفايسلا فايسلا على ورابد يسجو هالبولات تابنا يودع يتمايا تاسيك يرى على ريان بانسيري يو على جريو لكن يجو هلا مركب تي في قرقي مثلا وسي عادي وحلا تلمام أو أريمه هيدت كوب بهينا ده ده حات كله وده ليه هيد تلمامه

qaarna ay xisbigii kulmiye kuba darsameen oo waliba ay mushaax ka yihiin oodhaeen isbigaa ulmiya darsanay hadana uha baaa ahay arka aanaa anigu faceboka iyo si kastaba wxaa ohan jira war dadkakicinina war dadka a daaya oo waaan doonaya dadkaa dowlada le ee maamulkale dowladiina han sano weye waraaai usheega sidaa booska uga qaadan lahaydeen ee dadka uga soo jiedan lahaydeen laakiin ha odhanina beel baa wada iyo qabyaalad baa wada iyo soomaaliya laynagu daraya iyo waxaan kadaayaan oan jirada maantana nimankii waxa kuu cadaanaya inaanay dadkalahayn waa lamuiindad waa la xidayaa inaanay wixiiba ka danhayn iyagu dantooda wudoonayen iyagu naftooda waxu doonayeen iyagu cadaalad naftooda u doonayeen

markaa dowladda anigu si kale waxaanu leenahay horumar sameeya waxyaalaha yareera khaldanna inaga ilaaliya dee qofkii kaste mucaaradkai ad qabanaysaanna ee ad soo dhowaynaysaana walahiguarindiyosiyaasadda arrimaha dibaddajamhuuriyadda soomaalilan wadahadalka somalilan iyo somaaliya d ragaawadahadalka soomaaliya iyo somalilan anigu markii ugu horeysay horteed wadahadalkaa maan taageersanayn aad baan udiidanaanimanka in lala hadlo waayo waxaan ogaa ilaa shan iyo afartan ba ayla shaqeeya aniga koonfura oo kala duwan intuba waxay la <Emmanuel> mid yihiin madaxdooda ma ogolo wadnaha hoos u dhacaya haddaa taa somaalilan iyo soomaaliya wad hadlaya ogaadana inayna iyagu <speaking> ogolaynba in somaalilan lala hadlo waayo waxay diidanaayeen waayul buriya hageysa maxaan kula hadli ee waa maamul goboleed soomaaliya ka mida somaalilan waxay doontaan ha sheegtaan meel ma gaarayaan wayba ku diidan yihiin wadnaha ka xanuunaya dhiikar bay ka qabaan go'itaanka

dowladoodu la kacdo madaxay kaga taaganyihin hadana ma inoo ogola inanuka gono maxaad noo haysaan waba inoomahaaan adana ma oorwaxaan leenahay soo gabagabeeya oo halka ugu dambaysa istaaga oo way ogyihiin xukuumadeennu iyo arrimaha dibaduba inaan laysku marayn arinkan oo iyo nool la kale istaagayo taa inta lagu kala baxo oo taa la soo dhaweeyo kabacdi balaambiigaa loo wareegoqaybtalabaadloo wareegooo ah in tnadyadalayihaado warnimankiw ay nagu diideen ma jiraan wax aannu ku raacnona ma jiraano waa meeshaa ololaysae gubanaysa ee aan iyagu isu rabin inay kacaan dawladdii imminka la aqoonsaday bay saa u galeen oo madaxtooyadii lagu garaacayaa markaa ma ogolee tani mid soo hagaagaysa maahee haddaba annaga naga badbaadiya naga seefgareeya allaahuma salli calaa maxamed n somaalilan ma waxaad la rabtaan inaad dabkaas qabsado iyagana oo iyaduna halkaao war dabkaa baxaya naga seegare marka waa inay usoo dhigaan oo sheekada soo xidaan oousoo wareejiyaan qayb ay intii ay khusayso iyo adunweynu a ka shiraan la damco in united natinka maraykanka ingiriiska inta ku jirta laysu keeno oo layidaado bal arinka somalilanka fadiistaidinu miyay buuxiyeen shuruudihii somalilabmaaa dhiman oo ay arialkaa ula soo gudbaan tan waxaan jeclaan lahaa intaynu wadayn wadnaye

waxay u baahan yiin inay baarlamaanka <FM>: isugu yimaadaan tan isugu <epi> imaatinku wasaaradda arrimaha dabadda safiirka qolooyinka qurbajooga u ololeeya waxaan leeyahay waxa ina arkaya miidiyada dunida oo dhan oo ku weydiinaya qofka somalilamwu sheega wuxuu yahay inay soomaaliya kala go'een inay soomaaliya aana lamid hayn inay wadan jira oo somaalilan la yidhaahdo oo kala socda oo nabada u yahay waxaasoo dhan baan usheeganaa waxaaso dhan baa dunidii lagu ogaanaya waa kuweydiinaya dadkiide holdayg yimimagatuur meesha marayay ayaa kuweydiinaya dad badan baa baranaya marka waaan leeyahay way kala adanaiwaaaleyaa inuu dadka soo dhegalo la haeeyo dhalinyaro badanoo reer somalilasaiira wa ka cabanaao aiaain ninkiwaamakiaaidadksoodhweal

hawha lagal itin mayna ha la mideeyo shacabkii iminka itn may uhelanaa sanadkan qolooyinkan siday waxu wadaan ee ay ka mid tahay safiirku ee ay ka mid yihiin ss uk way isku asan yiiin iyagiibaa isku yaran mashquulsan markaa iyagu haysasaxaan bulshadana ha noo soo dhigaan time iyo date tiitin maydi kahoreeya oo la isugu yimaado wes minster aby ama dbarlamank oo aanu halkaa shucuurtayada iyo somalilan eeno mara waaa leenahay isla haqeya wadahaqeya aagu idiamaaaolbalnoooo aamu takale waa aan ku dari lahaa midbaa ka maqa aaomalilan olooyina aamtgo dadka somalilan hadaa la istara oo emelmemers oo amaywabay ogaawkwa laaki waa loo baahanyahay

inta wa ruyanba dhalinyaradaa cid walba leh ay sanduuqooda waku ridi lahaaye oocaawin lahaayen iyadana ma garataasna waaan odhan lahaa ha lagu dadaalo oynan inagud iska daba wareegio mid walibashaqadiishawliiisi qabanne bal tim ha la siiyo taasna markaatnm waan ka dardaarmayaae halasoo mideeyo ayaanl oo si weyn haloosoo abaabulo aalaamu alaum waramatullaahi wabarakaatu ummadda somaalilan meel kastoo ay joogaan waxaa weeyaan subeyr maxamed cabdilaahi oo halkan idinka wada dhammaantii idinka salaamaya khayrna idiin rajaynaya iyo midnimo iyo ictiraafkii oo ilaahay inoo soo sahlo inoo soo dhameeyo qoladaa cadowga nagu ahna ilahay inaga furfuro asalaamu alaykum waraxmat ullahi wabarakaatu